madaxda qaranka waxaan ka rabnaa shabaab waxa ay ku taagan yihiin inay ataagaan shabaab diinay sheeganayaan inay ataagaan ay la yimaadaan haddii ayaga la imaan karin dad la imaan karin inay raadiyaan nimankan waa in laga soo saaraa godka ay ku jiraan markii aad dhalinyarada ay qoranayaan ee dadka ay ku shaqaysanayaan aad kala diriirto legitimacyga waxa la yidhaha moral legitimacy sharciyada moralka ay leeyihiin taasaa la rabaa in la ataago dhismaha dekada Hobyo oo su'aal laga weydiiyay ayuu tilmaamay in ku dhawaaqista dawladda ee hawsha dekadaasi ay ka dhigan tahay arrin la dhowrayay in ka badan 50 sano balse aan la fulin ballanqaadkeeda oo dawlad walba ay sheegto waa hadda loogu soo aadiyay Hobyo la dhisay wax kale ma waa campaign hadhoodii waxa reer galmudug Hobyana ilaa Cabdishii Cali Sheekh marka xukuumaddiisa waa la ballan qaaday ogaada dawladda ballan qaadin ma jirto idinka hadda way yeertii dhalinyarada taariikhda Cabdishii Cali Sheekh marka Hobyo ka yimid raxar dheer waa asaa ballan qaaday Allah naxariiste amsiyaad baro ballan qaaday maamul kasta yimaado ballan qaaday Hobyo dhis qof aan dhagax dhigin oo ballan qaadin ma jirto laakiin ana waxaan ka baqaynaa baashi inay campaign noqoto la yiraahdo war ma rabtiin qadar in dhis dekada madaxweynaha dhisi lahaay waa kan reer galmudug hadda Hobyana waa ogyahay galmudug meel weyn ay ka joogtaa dekadeeda oo 4 sano markay dhamaato madaxweynaha doodiyo Hobyo dhagax la dhigin la arko aan noo daran hatta anaga madaxweynaha waa ku gadanayna Hobyana oo dhisay runta galmudug hadda marka waxaan rabnaa kulli ayadoo la isku jiro in galmudug la dhiso see lagu dhisaan ka wada hadlaynaa marka taas ayada ah waxaa lagu wada dhisayaa in dadka deegaanka fursad loo siiyo inay maamulkooda dhistaan ayaga waa qodobka asaasi ah talooyinkooda la tixgeliyo shirarkooda la tixgeliyo wada tashiyadooda la tixgeliyo aanan laga dhiginin sida hadda aan arkayay shirkii dibashiinto la sugaayay in laga dhigay seminar 5 beri soconaya oo dadka jeedi oo la yaqaanaba waliga Allah ma arag shir dibashiin wax ka